Soomaaliland oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi ayaa saaka subaxnimadii hore ku waabaristay mashruuca beeraha ee banka Wajale. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Seed oo ka warbixiyay ujeedada safarkoodan shaqo ayaa waxa uu yiri: "Waa shaqo maalmeedkii wasaaradda beeraha. Waayo wasaaradda beeraha marka la yiraahdo wasaaradda beeraha waxa weyd ma tahay wax soo saarka dalka. Inuu dalkan u soo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo in reer Soomaaliland isu filasho gaaraan. Marka imika anagu weli wasaaradda beeruhu ma oran karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu oranaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. Ishiina ay qabanayso, laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta xarama gurayso. Dhawaayo waa in la arkaa wixii geedka aan xaruurka ahayna ku dhex yaalla, xaruurka ku dhex yaalla laga guraya. Waa ay wasaaraddu rabto inay maanta iyo maalmo badan ba soo iman doonto. Waa ayna wasaaraddu noqono wasaarad xafiiska lagu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqono rag inta taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya oo shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay gacanta ku gutay ayaan noqon doonaa. Taasaanu rajaynayna ku tashano. Waa inaynu u fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karnaa inagoo ay kaamiyaadkii ama wixii noo sahlaa wax soo saarka haysana. Marka waxaanu rabnaa in haddaynu nahay shacabweynaha reer Soomaaliland inaynu isku tashano, inaynu wax la soo baxno, adduunka wax loo sii guuraya dhinaca wax soo saarka, inaynu noqono waddan isku filan oo wixiisa la soo baxa. Waxa weeye markaanu ogaano raashinka dalkeenna ka soo baxay, markaan qiimeyntiisa ogaano, waxaanu dhowrifii fari doonaa in ay gudaha dalka raashinka ka iibsan doonto oo wax dad inooga imaan jiri doonin si ay dadkeennu maaro saboolo helaan si wax soo saarka dalkeennu kor ugu kaco. Waxaanu sameynay siir salasha baan siirashan waxa weeye siir walba iska maanaan soo qaadan, laakiin karateriyan kusoo xulanay siir. Tusaale ahaan aan wadanka dibaddiisa aan lagay, waxaanu wada waa siirkii wadanka gudaheena weeye. Iminka iyo wixii ka dambeeyana siir dibadda aynu uga baahayn jiri maayo keenaasaynu beeranayna wadankeena ka baxa, cimiladan la qabsada, arradana ka baxaya. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.